waxaa ka mid a qodobka koowaad qaadku saynu sheegnay waa maandooriye wuxuu soo galaa dalka ayuu soo galaa si waxa weeye aad u xawliya ayuu u soo galaa sanadkii 2020 qaadka la cashuuray wuxuu ahaa oo uu gaadhayay 42 milyan oo kiilo oo qaada 42 milyan oo kiilo oo qaada ayaa waxa weeye la cashuuray oo jamhuuriyadda Somaliland cashuur ay ka qaaday taa waxa weheliya qaadad la yiraahdo waa xashiish oo iyagu cashuur dhaaf loo sameeyo aan la cashuurin oo tirakoobka aan ku jirin waxa taa wehelisa qayb saddexaad oo tahriib lagu soo geliyo xuduudku mar hadduu ballaaran yahay oo aan cashuurtu gaadhin oo aan la cashuurin oo siyaabo kala duwan waxa weeye dalka u soo gala waad qiyaasaysaan 42 milyan oo kiilogii waxaa lagu dhufanayaa cashuurtiisa $10 ilaa $12 wax gaadhayaa lagu dhufanaya lacagta lagu iibsanayo ee lagu bixinayo ee lagu cunayo marka la xisaabiyo halkaasay kaaga soo baxaysaa waxyaabaynu tilmaamayna waxaa ka mid ah maandooriyeyaasha inugu soo cusboonaaday xashiishadda iyo kuwa la midka ah ee hadda aadka u soo faafaya dadka isticmaala boqolkiiba 90 waa da'yarta secondary-ga dhiganaysa age-koodu uu yahay 16 ilaa 20 jir uu gaadhayo ayaa inta badan boqolkiiba 90 isticmaala boqolkiiba 90 dadka uu ku dhaco xanuunka dhimirka ee waalidu ay ku dhacdo iyo xanuunada kala duwan ee maskaxdu ama ha joogaan xarumaha cilaajka ama ha joogaan xarumaha dhimirka iyo hosbitaalada dadka maskaxda ka jiran lagu hayo boqolkiiba 90 waa dad balwad leh oo mukhadaraad isticmaalaya 10 kalena siyaabo kale ay ugu dhacday WHO منظمة الصحة العالمية baaritaan bay sameeyeen caalamkoo dhan ay ku sameeyeen markay dalkan ka hadlayeen sanadkii 2010kii baaritaankii soo baxay waxay sheegeen 4 in dadka khamriga cabba ay gaadhayaan boqolkiiba 5.4 ummadda dalkan ku nool inay khamriga cabbaan waa 2010kii waa munadamatu sixati alcaalamiya WHO baaritaan ay samaysay waxaana xaqiiqo ah maanta waxaynu gabagabadii joognaa 2021 baaritaankaasina wuxuu ahaa 2010kii buu ahaa 11 sano inta ku kordhaysa iyadoo waxa weeye waa aad u sii faafay oo waxa weeye sii labanlaabmay qof waliba waa qiyaasaya waa qadaraya inta khamriga cabbaysa intay leekaanayso jaamacadaha waaweyn ee dalka ka mid ah ayaa waxay baaritaan ku samaysay ardaydeedii bay ku samaysay ardaydii heer jaamacadeed marayay ee dalkan mustaqbalkiisa ahaa waxaa soo baxday boqolkiiba 20 inay balwada yeesheen 5tii ardayba mid ka mida inuu balwad isticmaalay ayaa baaritaankii ka soo baxay jaamacadaha dalka kuwa ugu waaweyn waxa weeye qaar ka midii ay sameeyeen waxa isweydiin leh qaababka loo faafiyo oo in badan oo ka mida laga yaabo inaynu aragnay iyadoo booliska uu ka hadlayo ama uu soo bandhigayo qaabab kalena xogaheeda la hayo oo iyagu ay og yihiin ama bulshadu siyaabo kala duwan ay ku ogaatay ama cilmi baadhisyadii aan sheegayay lagu gaadhay waa qaabab argagax leh
waxa weeye dhiiladeena dhibaatadeedana leh feejignaanteedana u baahan insha allahu tacaala in laga qaato waxaa ka mid ah oo la soo ogaaday in dadka maandooriyayaasha faafinaya inay yihiin dad da'yara waxaa ka mid a qayb iskuullada dhiganaya oo inta la baray bilaash lagu siiyey ardaydii la dhiganaysay iskuulka ku dhex faafinaya bilaash buu ugu qaybinayaa markay la qabsadaanna waa ka iibinaya waxaa dhacdo taa ka sii daran kuwa la da'ah oo tacliinta ka hadhay oo suuqyada laga soo helay in la carbiyey oo la tababaray oo dhaqaalo lagu siinayo oo dadkii la ejka ahaa ee la da'da ahaa sidooda intay u soo tashaan dharkii iskuulka shandadii iskuulkana ay soo qaataan oo xilliyada fasaxyada iyo meelaha iskuullada u dhow dhow ay ka shaqaystaan iyagoo shandadaha waxa ay ku sitaan aanay buugaag ahayn ee ay tahay waxa weeye maandooriyayaal kala duwan qayb ay iibinayaan iyo qayb ay bilaash ku barayaan ubadka ay ku barayaan iyadana waa la soo ogaaday asaaliibta waxaa ka mid ah guryaha waaweyn ee magaalada daafaheeda ku yaalla magaalooyinka daafaheeda ku yaalla ee iska cidlada dadkii dhistay aanay deganayn waxa weeye in lagu beero xashiishadaa lagu beero waa la isku dayey beero bannaanka ku yaalla in la sameeyo waa la soo ogaaday kuwii beerayeyna waa la soo qabtay laakiin guryaha noocaasee iska cidlada ah walibana kuwa ajaanibtu ay ilaalinayaan oromada iyo kuwa la midkaa xabashidu iyagana dhacdooyin baa la soo helay guryaha noocaasana barxadahooda iyo beerahooda in lagu beero iyaduna waa usluub lagu faafiyo oo dalkeenna loogu faafinayo waxaa ka mid ah meelaha lagu ciyaaro garoommada iyo kooxaha kubadda meelaha noocaasana waa meelo u halisa oo waxa weeye ay ku badan tahay maandooriyaha in lagu iibiyo ama in lagu faafiyo iyadoo welibana qaabab kala duwan la isticmaalayo oo waxaa og tihiin inta badan qofka waxa uu geliyaa maandooriyuhu marka hore daal la'aan iyo firfircooni buu geliyaa markaa kooxdii gelaysay waxaa laga dhaadhicinayaa inay badinayso inaanay daalayn inaanay xiiqayn ayaa waxa weeye laga dhaadhicinayaa dabeedna si ay u badiyaan baa laga yaabaa maandooriyaha inay isticmaalaan waxaa la midoo dhacda in kabtanka kooxda ama tababarihiisa iyo kuwa la midka ah ee kooxaha maamulaya in iyaga laftooda laga suuq geeyo oo dhaqaalo badan waxa weeye la siiyo ama iyaga la baro bilaash lagu siiyo dabadeedna waxay iibiyaanba percentage lagu siiyo si ay u faafiyaan bal cajaa'ibta dhacday waxaa ka mid ah dadka faafiya inay dumar ka mid yihiin oo qaababka ay u faafinayaan markay aragta nin horjooga ah oo dad badani ku xidhan yihiin ninkii intay lacag badan siiso dabeedna ay guursato si dadka uu hayo uu ugu socodsiiyo waa qaababka waxa weeye cilmi baadhiska lagu soo ogaaday waxaa iyaduna dhacda dadka ajaanibka ee danyarta ah ee dawarsanaya in waxa weeye baahidooda laga faa'iidaysto oo kuwaas loo dhiibo oo ay qaybiyaan lacagna lagu siiyo waxaa la mid ah shaqaalaha kale ajaanibka imanaya sida kuwa guryaha dhisaya kuwa la midka ah iyagana qaar baa la soo ogaaday meelaha ay ka shaqaynayaan inay ku diyaarsadaan meelo lagu kaydiyo oo lagu qaybiyo waxa weeye maandooriyayaasha kala duwan waxaa la gaadhay islaamihii xitaa caanalayda ahaa ee dadkii magaalada caanaha soo gelinaya caagadaha tuurta ku sitay in caagadahooda lagu darsado caagado khamriya ama ha ogaadaan ama yaanay ogaan oo islaantiiyo laba caagadood walwaalaysaa magaalada ay soo gasho ay ka muuqato inay baadiye ka timi caagad waa caagad caanaa waa teedii mid labaadna waa mid khamri uu ku jiro iyo wax la mida waxaa dhacda oo cilmi baadhisyadaasi sheegaya in iskarogooyinkii magaalada soo gelayey sagxaddooda lagu goglayo maandooriyayaashii kadibna ciid dusha lagaga dadayo oo markuu soo gelaya loo malaynayo
inuu lowdh ciida sido hoostana waxaa u goglan mukhadaraadkii baa u goglan waxaynu aragnay isku inuu qabtay kiishashkii qaadka iyo baagagiisii iyadana bartanka in loo geliyey waxa weeye maandooriyayaal iyo khamri si waxa weeye loogu maleeyo inuu qaad yahay bulshadana loo soo dhexgeliyo gawaadhida aroosyada oo dadku iska ixtiraamaan marka la soo xardho oo la yidhaahdo haynugu taataabanina caruusadii baa lagu sidaa in waxa weeye maandooriyaha iyo khamriga inta la soo geliyo habeen oo dhan magaalada uu wareegayo loo malaynayo gabadh in la gelbinayo waxa uu sidaana ay tahay maandooriye waxaa la mid ah meelaha timaha lagu jarto iyadana in aad loogu qaybiyo walibana kuwa xabashidu ay hayaan oo dadku ay u malaynayaan qofka gala inuu timaha jaranayo laakiin uu wax ka iibsanaya meesha uu ka baxayo waxyaabahaasoo dhan dabagal la sameeyey ayaa waxa weeye lagu soo ogaaday waxaan uga gudbayaa maxaa keenaya qofku inuu maandooriye isticmaalo sababo badan baa keena mar waxaa keena qofka shakhsiyaddiis wax la xidhiidha mar waxaa keena sababo xagga qoyska ah mar waxaa keena asbaab bulshada guud ahaan ku sugan mid walba qodobaynu insha allahu tacaala ka tilmaamayna xagga qofka markaynu eegno waxaa kow ka ah oo cid waliba ay fahmaysaa dacfu lwaasici addiini qofka marka iimaankiisu daciifo oo aanu ka gaabsan wixii xaaraanta ahaa ee waxa weeye xumaan iyo macsiyo uu dhex galo waxaa u fududaanaysa inuu balwadaha noocaasa inuu yeesho haddii alla ka cabsigu ku yaraado lambar laba cilmi baadhistu waxay sheegaysaa dibad iyo gudaba waxyaabaha saamaynaya ee faafinaya kow inay ka tahay saaxiibka xun oo ilmihii hadduu la saaxiibo midaan wanaagsanayn oo balwadaha leh inuu waxa weeye barayo oo uu gaadhsiinayo qodobka saddexaad waa wakhtiga badan iyo camal la'aanta iyo firaaqada waxa weeye ubadka iyo dhallinyarada ku dhacaysa taasoo keenaysa inay waxa weeye ku dhacaan balwadaha kala duwan mar haddii firaaqa ay ku sugan yihiin oo jaanis loo helayo in waxyaabaha noocaasa la baro waxaa ka mid ah soo jeedka habeenkii la soo jeedayo ama ha ku soo jeedo imtixaan baan leeyahay guriga dhexdiisa oo uu leeyahay luloon maayo oo waxaan doonayaa habeenka o dhan inaan soo jeedo si aan imtixaanka bundo fiican aan uga keeno oo lagu suuq geynayo inuu waxa weeye maskaxdiisu aad u shaqaynayso si fiican wax u xifdiyayo aan hurda ka imanayn firfircooni uu helayo si uu subaxii imtixaanka u galo habeenkii uu ku soo jeedayo maandooriyayaasha noocaasa ama ubadkii ay suuqa ku saamalaylayaan oo saacadaha dambana ee dadku ay kala seexdeenna ay tahay saacadaha aadka loo qaybiyo oo waalidkii haddii ubadkiisu suuqa ay ku soo habsaamayaan waxa weeye waxay halis u yihiin inay maandooriyayaasha noocaasa dhex galaan waxaa ka mid a tawafuru lmaal inuu ilmuhu ka soo jeedo qoys ladan oo markuu waalidka la hadlaba waxa weeye mobilkiisa $50 iyo 20 iyo 30 loogu soo shubayo oo mobilkiisu aanu madhnayn iyaduna waa sabab caalamiya oo ka qayb qaadata da'yartu inay maandooriyaha bartaan waxaa ka mid ah altaqliid walmuxaakaa inuu qofku ku dayanayo dad kale uu ku dayanayo ama ragannimo uu ka dayayo iyo wixii la mida iyaduna waa sabab weeye waxaa ka mid ah alhumuum walmushkilaat qofku inuu cidhiidhi iyo mushkilado iyo diiqad inuu dareemayo dabeedna uu ka baadhayo nafis iyo farxad waxa weeye isticmaalka uu maandooriyaha isticmaalayo xagga qoyska haddaynu eegno asbaabta keenta in la isticmaalo maandooriyaha ma inuu faafo waxaa ka mid ah labada waalid mid ka mida inuu isticmaalo balwad inuu isticmaalo dabeedna ubadku ay waxa weeye kaga daydaan waxaa ka mid ah labada waalid inay mashquulsan yihiin
oo labaduba aanay ubadkii la socon oo laga yaaba labada waalid aabbihiina inuu dhoofsan yaho dibadda ku maqan yahay, hooyadiina inay noqotay waxa weeye ganacsato suuqa fadhida, ubadkiina suuqa lagu sii daayey. waxaa ka mid ah alqaswatu zaa'idatu cala alawlaad, ubadka in lagu adkaado, in la ciqaabo, in la dhibaateeyo, inaan loo naxariisan, wakhti inaan lala qaadan, inaan naxariis loo muujin, cadaadis badan iyo cidhiidhi badan in la geliyo. tan noocaasana iyaduna waa sabab keenaysa ilmihii inuu barto maandooriyaha inuu barto. xagga bulsho ahaan waxyaabaha faafinaya waxaa ka mid ah tawafur almukhadiraat, mukhadiraadku mujtamaca inay ku dhex faafaan oo marka uu bato waxaa badanaysa dadka isticmaalaya ayaa badanaya. qaadku waynu arkaynaa sida uu u badan yahay, kabadhadiisu meel walba ay u yaallaan, sida uu u badan yahay ayaa mar walba dad badani u baranaya. mukhadiraadku haddii ay faafaanna oo si fudud loo helayo waa mid keenaysa inuu mujtamaca ku dhex faafo, dad badan inay isticmaalaan. waxaa ka mid a in la helo meelo lagu ciyaaro, ama meelaha giimka ha noqoto, ama sinimooyinka iyo meelaha fiidiyoyada lagu daawado ha noqoto, ama garoommada ciyaaraha ha noqoto, ama meelaha kale la ysugu yimaada ha noqoto, maqaaxiyaha iyo wixii la mida. meelaha noocaase lagu madadaashana haddii aan la xakamayn oo aan lala socon, la kortoogjayn, waxaa ka dhalanaysa in hawsha noocaasi dhallinyarada dhexdeeda ay aad ugu faafto. waxaa ka mid ah iskuulku risaaladii uu xambaarsanaa inaanu gudbin oo gaabis uu ka jiro, oo mushkiladdaasi markay mujtamaca soo wajahdo macallimiintii iyo maamulladii iskuulladu wacyigelintii loo baahnaa inaanay samayn. waxaa ka mid ah dowladda iyo dacfigeeda oo waxa weeye booliskii oo dee aan ku fillayn ilaalintii xuduudka, xakamaynta maandooriyaha iyo wixii la mida. waxaa la mida inaan loo samayn miisaaniyad u gaara ama waxa weeye xafiisya u gaaroo daneeya waxa weeye maandooriyaha, oo cilmi baadhis samaynaya, dabagal samaynaya, xogta soo gudbinaya, dhaqaalihiisa iyo gaadiidkiisa leh. waxa weeye taas oo aan la haysan iyaduna qayb weyn bay ka qaadanaysaa inuu mujtamaca dhexdiisa ku faafo. waxaa ka mid ah isu furnaanshaha dhaqaale, xuduudkiioo furan, dhaqaalo badan oo la isweydaarsanayo ayaa waxay keenaysaa in la isu soo dhex raaciyo maandooriyayaal sida hadda etoobiya inaga haysata. qaadkan badan iyo waxyaabahan badan inooga imanaya loo soo dhex gelinayo khamrigii iyo maandooriyihii kala duwanaa. malihin ha la xidho, dhaqaaluhu waa furnaanaya, laakiin waxaa la socota in la xakameeyo oo baadhitaanku bato, welibana xuduudada iyo meelaha la midka ah. waxaa kaloo ka mid ah qaadka iyo balwadihii la midka ahay aynu la noolayn oo mujtamaca aad ugu faafay. taasaa waxay keenaysaa in qofkii markuu muddo qaadka wado inuu uga sii dallaco khamri iyo maandooriye kale inuu uga sii dallaco, ama kuwo cusub tijaabintii isagoo raadinaya inuu kuwo kale u gudbo. walidaalik waxaad arkaysaa dadka khamriga faafinaya waa kabadhada qaadka iyo gawaadhida qaadka. kuwa maandooriyaha la soo marinaya waa dadka noocaasa, kuwa noocaasaa faafinaya. qodobka ugu dambeeya waxyaabaha bulshada ku faafinaya waxaa ka mid ah wacyigelin la'aan ka haysata dadka, dhibka ka dhalanaya mukhadiraadka iyo haddii mujtamaca uu ku faafo saamaynta uu keenayo. waxaan uga gudbayaa dhibaatooyinka iyo saamaynta mukhadiraadku ay leeyihiin haddii mujtamaca ay ku faafaan. saamayntaas nafta waa ku keenaysaa, bulshana waa ku keenaysaa, qoysna waa ku keenaysaa gaar ahaan, diintay ku keenaysaa, akhlaaqda iyo dhaqankay ku keenaysaa, dhaqaalaha ayay wiiqaysaa oo saamayn badan ku keenaysaa. markaynu eegno caafimaadka, qofka caafimaadkiisa aad bay u saamaynaysaa oo waxay baabiinaysaa neerfayaasha guud ee qofka kaga shaqaysiinaya, waxay ku keenaysaa saamayn weyn iyo dhaawac weyn bay ku keenaysaa, ilaa marka dambe heer waali
waxa weeye ay gaadhsiiso. waxay keentaa saktata dimaagiya, waxay keeni kartaa qofka maskaxdiisu inay danto oo waxa weeye unugyadeedu ay dhintaan. waxa ay keenaan oo sabab ay u noqdaan qofka kansar inuu ku dhaco noocyadiisa kala duwan. waxaa ka dhasha xanuunada wadnaha, wadna istaag, iyo halbowlayaasha oo xidhma, qabsinada iyo wixii la mida. waxaa ka dhasha beerka unugyadiisa inuu dilo, waxa weeye dheefshiidka dhaawac weyn inuu u geysto. waxaa ka dhasha qofku inuu tabar dareeyo oo jir difaaciisu uu daciifo, midabkiisu isbedelo, caatoobo, u dhaganuglaado. xanuunadoo dhan, waxyaabahaasoo dhan iyo kuwo kaloo aan soo koobayn qofka caafimaadkiisa ayay saamaynaysaa. qofka nafsaddiisa saamayn badan bay ku keentaa markuu isticmaalo waxa weeye maandooriyaasha. sida badanna ka isticmaalaya wuxuu isticmaalayaa naftiisa farxad iyo badhaadhe inay dareento, laakiin xaqiiqadu waxay tahay taa cagsigeeda inay ku keenayso. waxaa ka mid ah qofku inuu dareemo walwal iyo walbahaar, cidhiidh iyo diiqad, inaanu awoodin go'aan inuu qaato. waa aragteen qof baad arkaysaa 50 sano balwad lahaa oo kule 50kaa sanaba waxaan doonaya inaan iska joojiyo oo aan iska daayo, laakiin waxa weeye aan joojinayn oo aan awood u lahayn inuu go'aan qaato. waxaa ka mid ah dhibaatooyinka uu keeno qofku inuu cuslo ku dhaco, dadka ka dhex baxo, gooni socod uu noqdo, hadduu cid la soconayana kuwo la mida waxa weeye uu ku gaar noqdo oo bulsho weyntii uu ka dhex baxo. iyaduna waa xanuun iyo bulsho xanuun qofka bulsho ahaan ugu dhacaysa. waxaa la mida waxyaabaha uu ku saamaynaya qofka alhalwasa alsamciya waalbasariya, inuu qofkii isagoo aan waxbaba maqlayn inuu yidhaahdo waxbaan maqlayaa, yaa ii yeedhaya. mar walba codod buu maqlayaa, halwasa samciya ama halwasa basariya, waxbaa iskay tusay, waxbaa ii khaakhaairaya, waxbaan arkayaa iyo wixii la mida. oo marka dambe marka taasi ku sii badato khaakhayaraaddaasi waa li isu beddelaysa. waxaa ka mid ah qofku inaanu awoodin التركيز, inuu wax dhegaysto ama wax faa'iidaysto ama wax fahmo inaanu awoodin. xasuustii baa ka tegaysa, waxa weeye waxbarashadii baa ku adkaanaysa, fahmadiisaa hoos u dhacaysa. waa ta keenta ubadku markay bartaan inay waxbarashada ka hadhaan oo ka dhacaan. waxaa ka mid ah dhibaatooyinka uu ku keenayo qoysaska iyo faamiliyada uu ku keenayo tadahur alcalaaqati azawjiya, oo gurigii qof ka midii hadduu bilaabo maandooriyaha noocaasa ama waalidkii mid ka midii uu bilaabo, waxa weeye xidhiidhkii qoyskaa ka dhaxeeyey baa burburaya. ubadkii laftoodu hadday isticmaalaan xidhiidhkii ay waalidka la lahaayeen baa burburaya, oo isku dhac badan iyo isqabsi badan baa imanaya. waxaa ka mid ah qofku maandooriyaha hadduu isticmaalo oo uu yahay qof shaqaynayey oo qoys hayay, inuu shaqada wadi waayo oo uu ka caajiso, ka seexdo, shaqadiina uu sidaa ku seego, dabeedna qoyskii ay isku soo baxsadaan. waxaa ka mid ah xanuuno nafsiya inay ubadka ku dhacaan marka labada waalid mid ka midi balwad uu yeesho ee uu kululaado, ee waxa weeye xaaladdiisu isbeddesho, macaamilada ubadka uu la macaamilayaana ay xumaato. xanuuno nafsiya ubadka inay ku dhacaan waa dhibaato qoyska ku imanaysa. waxaa ka mid ah qoyska sumcaddiisu inay hoos u dhacayso haddii uu noqdo qoyskaasi qoys hoy u ah inay waxa weeye maandooriyuhu uu ku dhex faafo ama dadkii joogay qaybo ka midii ay isticmaalayaan. dhibaatooyinka bulsho ahaan ka dhalanaya waxaa ka mid ah kow khasaaratu almawaaridi albashariya, in bini aadamka la khasaaro. waxaa ugu qiimaha badan ee bulsha ay leedahay human resource waxa weeye waa dadkii wax u soo saari lahaa,
dhaqaale u abuuri lahaa wax soo kordhin lahaa dadka noocaasa in la khasaaro khasaarahaasi mar wuxuu noqonayaa khasaaro dhammaystiran oo qofkii inuu balwaddaaba u dhinto oo sidaa lagu waayo oo noloshaba uu ka tago oo dadkii waxa weeye koobnaa ay gurmaan oo fagmaan oo dad badani ay ka dhintaan ama ha noqdo khasaare qofkiiyo nool la khasaarayo oo nolosha uu ka dhacayo aanu awoodayn inuu shaqaysto bal bulshadiisa dulsaar uu ku yahay oo uga baahan yahay inay daweeyaan dhibkiisa la tacaalaan iyo howlaha uu soo kordhinayo inay xakameeyaan culays waxa weeye bulshadii ku noqonaya dadkii waa la khasaaraya waa qodob weeye qodobka labaad qilatu mucadalaati alintaaj wax soo saarku inuu yaraado ama ha noqdo qofkaasi shaqaale dowladeed ama mid barayfada ha noqdo ama ganacsada ha noqdo ama mid beer falaya ha noqdo ama mid xoolo dhaqataa ha noqdo wax soo saarku inuu yaraado waxaad arkaysaa nin miyiga jooga oo kadin geela leh laba tiroo adhiya leh markuu qaadka bilaabo ayaa geeliina gurmaya adhigiina dabar go'aya ilaa neefka ugu dambeeya marka ugu dambaysa uu waxa weeye qaad ku beddesho kuwii shaqaynayay baa la mida shaqaalihii dowladdu hadday balwad leeyihiin saacado badan bay ka luminayaan qaranka ka luminayaan waxaa la mida kii ganacsanayay dukaanka haystay hadduu balwad leeyahay saacado badan ayuu qaadka u fadhiisanayaa saacado badanna waa hurdayaa wax soo saar badan oo bulshada dhaqaale loogu soo saari lahaa baa lumaya oo aan la soo koobin waxaa ka mid ah waxaa aad iyo aad u badanaya waxa weeye khasaare dhaqaale oo waxa weeye ka baxaya qaranka ka baxaya la dagaalanka maandooriyuhu bilaash ma ah waxa yare la soo qabanayo dabagalka lagu samaynayo sirdoonka eryadka la eryanayo qabashada la qabanayo waxa weeye iyo wixii la mida gaadiidka loo isticmaalayo shidaalka ku baxaya waxyaabahaasoo dhani waa dhiigbax qaranka ku socda oo meelo badan looga baahnaa in waxa weeye bulshada looga adeego waxaa la mid ah dadka xanuunsanaya laftooda la tacaalidooda dhaqaalaha ku baxaya markay balwaddii bartaan ama xukuumadda ha kaga baxdo oo isbitaalladii dowladda ha la keeno oo dawaha lagu bixiyo ama waxa weeye ha ku baxdo waxa weeye qoysaskii iyo dadkii bulsho weyntii ha ka baxdo waxaa la mida ziyaadatu mucadalaati aljaraa'im dembiyada waaweyne inay bataan oo bulshada ku dhex faafaan tuugadii baa badanaysa oo markuu balwadda barto lacagteeduna ay ku qaaliyowdo wuxuu bilaabayaa tuugo ayuu bilaabayaa waxaa badanaya laaluushkii ayaa faafaya oo saynu sheegnay waa ganacsi aad u xoog badan askartii baa la ysku dayaa in la laaluusho waxa weeye bulsho weyntii baa la laaluushayaa waxa weeye laaluushkuna mujtamaca waa ku fidayaa zinadii baa faafaysa waxa weeye liwaadkii iyo raggii inay isu tagaan baa aad u faafaya cilmi baarisyadan sheegayey waxaa la soo ogaaday meelaha ay ku badan yihiin dadka isticmaalaa markay waxaa isticmaalaan inay isu tagaan wiilashu inay isu tagaan oo waxyaabaha sii badinaya waxaa ka mida kufsiga wadareedka ah ee welibana dilka ku dambaynaya iyo waxyaabaha la midkaa inugu cusub ee ugubka ah ee mujtamacu maalinba maalinta ka dambaysa uu la yaabayo waxaa qayb weyn ka qaadanaya maandooriyaha ka qayb qaadanaya xalay waa tii sheekh dirir la weydiinayey maxaa kuugu yaab badnaa su'aalihii la weydiiyey waa la xasuustaa baan u malaynaya dadka badidiisu waa joogeen shiikhu wuxuu idhi waxaa igu yaab badnayd hooyo tidhi odaygii i qabay baan inantaydii uga taag la'ahay oo xumaan ku samaynaya raggii ag fadhiya waa qayliyeenoo waxay dhahaan suuragal ma ah waxaan ku idhi waa suuragal qofku hadduu balwad leeyahay maandooriyayaasha uu isticmaalo wax xakamaynaya ma jiraan wuxuu ka dhigan yahay qof waalan waxaa ka tegaya xishoodkii baa ka tegaya waxa weeye damiir yeelan maayo aadna taasi waa u faafsan tahay caalamka horu maray khaliijka innaguna hadba sida maandooriyuhu inoogu faafo
ayay taasi u sii badanaysaa. wax lala yaabana ma ah. weli dee innagu waynu isku huursannahay, laakiin hadduu inugu sii faafo oodana laga soo qaado, marka dambe zinadii caadiga ahaa bay la mid noqonaysaa, oo markay dhagaha ku bataan dadku way iskala qabsanayaan. taana lagama sheekayn karo. khaliijka waxaa ka dhaca oo waxyaabaha dhacay waxaa ka mid a ninkii maandooriyaha isticmaalayay markii xoolihii kaga dhammaadeen ayaa inantiisoo aad u qurux badnayd ayuu raggii maandooriyaha iibinaya ku yidhi inantayda ka goosta. markay xoogaa siiyaanba guriguu soo geliyaa, inantuu qol ugu xidhaa, xoog bay waxooda kaga qaadaan. innagu waxaynu naqaanay mid xoolihiisii ku dhammeeyey, qaad ku dhammeeyey, waxay u gudbaysaa hablihiisa inuu waxa weeye ka ganacsado oo waxa weeye uu ku beddesho maandooriye. asbaabta waxaa ka mid ah alinhiyaaru alakhlaaqi, mujtamaca akhlaaqdiisu inay dunto oo uu noqdo mujtamac bilaa xishooda, waqaaxo ku sifaysan, wuxuu doona ku hadlaya, wuxuu doona samaynaya. waynu arkaynaa mujtamaceennu sanawaadkan dambe suu isu beddelayo. ama ha noqoto islaamihii shalay inaga tegay ee baraha bulshada ka soo hadlayay, siday u hadlayaan ee u dhaqmayaan iyo muuqaalada ay soo tabinayaan ha noqoto, ama ha noqoto waxa weeye fawaaxishka kale ee qaar ka mid a hadda aynu tilmaamaynay ee waxa weeye mujtamaca ku soo kordhaya. iyaduna waxay ku tusaysaa mujtamaca xishoodkiisa iyo xayihiisu inuu baaba'ayo, akhlaaqduna ay dumayso. nabiguna wuxuu yidhi calayhi الsalaatu wasalaam, idaa lam tastaxyi fasnac maa shi'it. xishood haddii lagaa waayo wax walba waad samaynaysaa. waxaan taa mawduuca ku soo gabagabaynayaa, waxaa dalkeenna ka dhacday nin ganacsado ah ayaa waxa dhacday moobeel aad u qaaliya ayaa laga xaday. moobeelkii GPS baa ku xidhnaa, waa la dabagalay, waxaa loogu tegey xaafad baa loogu tegey. waxaa loogu tegey nin dhallinyaro ah oo moobeelkii haysta. waxaa la yidhi moobeelkan xaggaad ka keenta? wuxuu yidhi moobeelkan si caadiya layga iibiyey, si kalsooni laba u hadlay. waa layga iibiyey buuri. waxaa la yidhi yaa kaa iibiyey? wuxuu yidhi nin baa iga iibiyey. waxaa la yidhi ninkii kaa iibiyey ama adaanu ku xidhaynaa, ama waxa weeye ninkii kaa iibiyey moobeelkan annagaa le noo keen. meeshii waxaa taagan booliskii baa taagan, odaygii baa taagan moobeelka laga xaday, nin kaale waa layga iibiyey baa meesha taagan. telefoonkii buu kula hadlay kii ka iibiyey. waa yimi ninkii, wuxuu noqday odaygan moobeelka laga xaday wiilkiisii curad buu noqday oo jaamacad dhiganayay, oo markii uu soo qaban waayey lacagtii maandooriyaha ayuu jeebka aabbihii oo hurda ayuu moobeelkii kala baxay. dabeedna waa xaraashay. wuxuu ku xaraashay maandooriyuu ku xaraashay. way sii badanaysaa. waxay gaadhaysaa biilkii islaantu xalay ay dukaanka ka soo qaaday, 100kii laanta ama 50,000 laanta ahaa, inuu islaanta ka jeebsiibo oo maandooriye uu ku beddesho, oo xaafadda waxa lagu karinaya iyo biilkooda aanu waxa weeye danka gelayn baa xaal ku gaadhaya. waxaan ku soo gabagabaynayaa xukumka iyo xalka. xukumka isaga sheekayn mayno. sharcigu waa xaaraantinimeeye, waayo sharcigu wuxuu leeyahay maqaasid waaweyn buu leeyahay oo la ilaaliyo, hadday diinta tahay, hadday nafta tahay, hadday dhaqaalaha tahay, hadday tahay cirdiga iyo sharafta haddii ay tahay, hadday dhaqaalaha tahay. waa arkaanta waaweyn ee diinta islaamku ay ilaalisay. intaba maandooriyuhu waa baabiinayaa. sidaa awgeed baa sharcigu u xaaraantinimeeyey. adilada tilmaamaysana la soo koobi maayo, aayaad iyo axaadiid. wakhtigii iyo gabagaba ah ma doonayo insha allahu tacaala inaan faahfaahiyo. xukumkiisu waa xaaraan, welibana waa min kabaa'ir dunuub. dunuubta waaweyn buu ka mid yahay. waxaynu u baahannahay oo xalku noqonaya wacyigelin guud in la sameeyo oo la iska kaashto, oo waxa weeye dhibaatada uu bulshada ku hayo sharcigu halka uu dhigay, saamaynta uu leeyahay, in culimo, codkor, abwaaniin, dowladdii
wasaaradda warfaafinta odayaasha iyo dhaqanka macallimiinta iskuullada waalidiinta bulshada dhammaantood in waxa weeye dhinac looga soo wada jeesto oo wacyigelinta la faafiyo qodobka labaad in la sameeyo xafiisyo u gaara dowladduna miisaaniyada ay ugu tala gasho oo hadday keenayso xafiisyo iyo wasaaradaha hadda shaqaynaya tan in lagu bedelo in tan waxa weeye miisaaniyadda lagu soo wareejiyo oo dhaqaale loo sameeyo oo waxa weeye cid loo carbiyo iyaduna waa mid laga maarmaana si waxa weeye mujtamaceenna oo dhalinyaro u badan oo hawshani ay baabinayso loo badbaadiyo qodobka saddexaad qoyska iyo iskuullada in xoogga la saaro oo lagu daro manaahijta lagu daro maandooriyaha iyo aafadiisa iyo wacyigelintiisa qodobka ugu dambeeya baarlamaanka cusub oo aanu ka codsanayno waxyaabaha ugu horeeya uu go'aan ka gaadhaya inay noqoto iyo baarlamaanadoo dhanba in waxa weeye la jideeyo qawaaniin iyo tashriicaad xakamaynaya oo waxa weeye xadaynaya waxani inuu faafo ciqaabayo dowlado badan oo sacuudigu ka mid yahay qofka lagu qabto maandooriye isagoo faafinaya dil baa lagu xukumaa waana lagu fuliyaa wamaca daalik way u taag waayeen waxaan intaa ku soo gabagabaynayaa khutuurada mawduucani leeyahay lama soo koobi karo haddii aan fadhiga laga kicin oo qoysasku aanay ka kicin oo bahda waxbarashadu aanay ka kicin oo culimmadu aanay ka kicin oo dowladdu aanay ka kicin waxa weeye inta yar ee mujtamacan u sii hadhsan hadday dhaqaalo tahay hadday dhaqan tahay hadday diin tahay hadday dad tahay intaba waxa weeye waa la waayayaa saamaynta inugu keenaysana waynu dareemaynaa duruufaha iyo waayaha inugu xeeran iyo mashaakilka inugu xeeranna waynu dareensannahay alla subxaanahu baryaynaa ka hortegeeda inuu inoo fududeeyo dadka wadana alla subxaanahu watacaala inaga qabto hor istaaggeedana alla subxaanahu watacaala ina karsiiyo ubadkeenna iyo da'yarteennana alla subxaanahu watacaala inooga badbaadiyo ayayna alla subxaanahu watacaala ka baryaynaa waakhiru dacwaana an alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin وصلى الله وسلم وبارك وأنعم على نبينا محمد وآله وصحبه وسلم waxaan u malaynayaa xamsa ima imana waxbaan soo reebaan u malaynaya aad iyo aad buu mahadsan yahay doctorku mawduuc aad runtii u xiiso badan aad iyo aadna runtii doctorku diyaarintiisa uga soo shaqeeyey xogo fara badan oo baahi weyn aynu u qabnaana runtii ay ku jirto ayuu doctorku inala wadaagay waa uga mahad celinayaa toos waxaynu u geli doonaa muxaadarada labaad oo ka mid ah muxaadaraadkii aynu sida gaarkaa ugu baahnayn qof kastaana u baahan yahay in naftiisa iyo iimaankiisa uu kor ugu qaado dad qiimo leh oo ilaahay subxaanahu watacaala uu ammaanay yaqiin iyo iimaankooda oo sarreeyana lagu bartay qof walibana uu jecel yahay inuu ka mid noqdo ayaa waxaynu qaadan doonaa markaa muxaadarada labaad oo ciwaankeedu yahay sifaatu ahli lyaqiin dadkaas wanaagsani sifooyinka ay leeyihiin waa maxay si aad uga mid noqoto inta wanaagsan waxaynu u baahannahay inaynu ogaano dadkaasi waa dad maxay ku sifaysan waxa aan soo dhowaynayaa si wada jirana aynu u soo dhowaynaynaa doctor cali maxamed saalax oo isagu muxaadarada markaa waxa weye nala wadaagi doonaa soo dhowow doctore